warkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa maxaa ka cusub dagaalka falastiin iyo yahuuda xalay ilaa saaka maxaa dhacay yahuuda oo afka gacanta saaratay kadib markii xamaas ay soo riday gantaalo culus caasimadda dalkaasi yahuuda ayaa lagu kala cararay awoodda xamaas oo dunida la yaabtay kadib markii ay duqeeyeen caasimadda yahuuda ee Tel Aviv حماس laba boqol iyo konton kilomitir ayay ka soo duqeeyeen caasimadda Tel Aviv ee Yahuuda Yahuuda iyo caalamka oo afka gacanta saartay leeyahay xataa Yugureen ma haystaan gantaalkaasi ay soo riday Hamas Yugureen oo ay taageero weyn ka helaysa USA NATO iyo Europe xataa ma haystaan gantaalkaasi isla markaasina laba boqol iyo soddon kilomitir ayuu wax ka soo duqeynayaa caasimadii ayaa lagu kala cararay siyaasiyiin caan ah oo ku sugnaa caasimadda Yahuuda ayaa waxaa la yeeriyay marqura digniin ah inuu soo socdo gantaalo cusub hase ahaatee shacabkii ayaa lagu amray in ay gododka hoose ama guryaha hoose galaan xamaas oo awooddaasi la soo baxday yahuuda afka ayay gacanta saarteen madaxweynaha turkiga ayaa waxaa la leeyahay waxa uu soo diray diyaarad militari si uu gargaar u gaarsiiyo dadkaasi falastiiniinta ee masaakiinta ah wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan yahuuda oo xasuuq ba'an u geysatay dad shacab ah shalay oo jimco ah ayay ahayd markii ay fariin u direen reer qasa waxa ay yiraahdeen dhanka koonfurta aada hase ahaatee dad shacab ah oo ilmo iyo haween u badan ayaa gawaari bas ah qaatay mar allaale markii ay magaalada qasa ka baxeen ayay waxay la dhaceen gandaalo aad u culus halkaasi ayay ku dhinteen markii loo tagay aljasiira ayaa toos u soo tabisay waxaa la arkay oo keliya dadkii halkaasi basaska saarnaa oo laga helay madaxyo iyo gacmo dadkii ayaa fajacay hadda go'aan ayay gaareen reer qasa waxa ayna leeyihiin sharaf inaa ku dhimanna ayaa noo roon mar haddii aan ka baxno qasa haddii nala duqaynayo haddii aan gudaha joognana diyaaradaha yahuudda ayna duqaynayaan waa qasab in aan sharaf ku dhimanno oo aan si toosa u shahiidno ayay dhahayaan reer qasa kadib markii la arkay basaskii ka baxay magaalada qasa oo ay yahuudda duqaysay shalay oo jimcaha masjidka barakaysan imaamkii dujinaya ayaa duco aad loogu ooyay u duceeyay reer falastiin asiga iyo dadkii halkaasi oo dukanayay ayaa oohin jabsaday isla markaasina ducadii ayuu sii wadi waayay imaamkii masjidka xarameyn dujinayay si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay gudaha u gashay magaalada qasa oo ay doonayso inay ifintiri ahaan u gasho gudaha isla markaasina ay la dagaalanto xamaas xamaas ayaa shalay sheegtay in ay diyaar u tahay inay gacanta isa saaraan cadowga yahuudda ah waana markii ay rabeen inay gacanta isa saaraan oo xasuuq ba'an ay u geysadaan ciidamada yahuudda ah ee magaalada qasa soo galaya geesta gala madaxweynihii hore ee maraykanka ee Donald Trump oo ku maadeystay Israa'iil isla markaasina sheegay sababta ay isaga celin waayeen xamaas waxa uuna yiri ayaga oo hubkii ugu waaweynaa ama hubkii ugu casrisanaa haystay ayaa iminka xamaas ay dukum daakum ka dhigtay sidoo kale dalkaasi Iiraan iyo Sacuudiga ayaa laga yaabaa inay dagaalka soo galaan maadaama yahuudda ay helayaan taageero xooggan oo Yurub iyo Maraykanka ahi Maraykanka oo gacanta u geliya yahuudda hub culus oo qatar ah waxa ayna doonayaan in qasa ay dhulka la simaan hase ahaatee Alla subxaanahu wa tacaala ayaa la jiro reer falastiin dowladda masar ayaa sidoo kale hanjabaad culus u dirtay dalkaasi Israa'iil wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in Fataah al-Sisi ee masar madaxweyne ka ah in ciidamo aad u fara badan uu soo dhoobay xadka u dhexeeya falastiin iyo masar isla markaasina lama ooga qorshahooda xisbullah oo cabaysanaysa gantaaladii halista ahaa isla markaasina doonaysa in ay dagaalka ku furto mar allaale iyo marka ay gudaha u soo galaan Israa'iil qasa si kastaba ha ahaatee awoodda xamaas ee gantaalada cusub ayaa lala yaaban yahay caasimadda yahuudda ayaa lagu kala cararay xalay isla markaasina seeriga dhawaqa digniinta ayaa isqabsaday caasimadii ay ku faani jireen ee dhihi jireen annaga carab ma nihin caasimaddayna sida yurub ayay u eg tahay xalay ilaa saakay waa lagu kala cararay oo xataa waxaa la waayay maqaaxid lagu qaxweeyo caasimadda yahuudda waxaa loo helay gantaalada cusub ee xamaas isla markaasina xataa caasimadda meel ka shisheysa ayay ku dhaceen ayaa la leeyahay dhowr xabo ayay ku soo tuureen laakiin waxaa la sugayaa xamaas in ay shan kun oo xabo oo isdaba joog ah oo gantaaladaasi khatarta ah ay ku duqeeyaan caasimadda Tel Aviv hase ahaatee lama oga xilliga ay ku soo buubsiin doonaan gantaaladaasi isku soo wada duubo xaaladda magaalada qasa aad ayaa looga dayrinayaa duqeyn ayaa ku socoto dhulka ayay ku soo galayaan Israa'iil shalay dhimashada aad ayay u badatay kadib markii ay duqeymo xooggan sameeyeen diyaaradaha yahuudda waxaa la leeyahay 70 qofood oo caruur iyo haween u badan
ayaa ku dhintay arinta la yaabka leh oo naxdinta ku abuurtay ummada muslimiinta ah ayaa ah wiil saddex bil oo jira oo kaliya inuu ka badbaaday qoys oo ka kooban lix qofood wiilkii oo kaliya ayaa ka badbaaday dhaqtarkii oo gacanta ku haya ayaa yiri awooda ilaahay bal arka canugaan yar ayaa ka badbaaday qoyskii oo idil hooyadii wiilashii iyo gabdhihii iyo aabihii halkaas ayay ku dhinteen laakiin canugaasi oo saddexda bil jiray ayaa ka badbaaday xasuuqaas ba'an ayay geysanayaan yahuudda hase ahaatee hogaamiyaasha muslimiinta ilaa hadda wax ficil ah ama digniin ah lagama hayo marka laga reebo iiraan iyo dalkaasi turkiga hogaamiyaasha carabta aad ayay ugu cabsanayaan sidoo kale qatar ayaa u digtay israa'iil hogaamiyaasha kale ee carabta ee muslimiinta ah aad ayay ugu cabsanayaan dalkaasi yahuudda hase ahaatee xamaas waxa ay hadda gambar gaaban ugu fadhisaa ciidamada infantiriga ah ee israa'iil inay khasa gudaha u soo galaan kadibna waxa ay sheegeen ururka xamaas in ay gebi ahaanba sharbaha ku qaadan doonaan ciidamada infantiriga ah ee soo galo gudaha khasa